tibajare shaqaysanayay waxa sii dheer dhacdo kale oo oolimi aan ka dhiganay qarsanay reer Madhibaana wiil sagaal jira waxa ka kufsaday askari ka shaqeeya madaxtooyada Puntland meeshaan dawlad kama jirto qodobka inta si qoto dheer aan u dul istaagin afar wadareedka lagu qabanay magaalada Boosaaso kii horena garow lagu qabtay arinta waxa ka soo bilaabatay oo laga soo koobiyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qodobkaas isaguna waa qodobka labaad weey al-shabaab waxay soo dirsatay ergo oo waxay leedahay walaalayaal muslimiin baa naaye yaana la duqeyn gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaay meelaha rabay yiri ninkii roobhe ma igu daay qodobka isagana si qoto dheer baa u dul istaagay maanta waxa aragteen magaalada Carmo gabar yar oo 8 jir ah oo la aaday meesha la dhaho Iishak buuraha calmiska agteeda leeyahay waa lagu haystay oo madaacish bay ayaan qolada haystay ma aqaani adigu maanta arintaas ku baraarugteen gabadhaas 8 jirka ah waarkeed hadduu halkan iga daawanay waxa la yahay aab ma maqlaysaa nima shantaadu ka reebay sharci ka mareego ninka gabadhaada waxa ku sameeyay dawlad ka celinaysa ma leh laakiin gabadh hadduu isagu dhalay ama 2 jir ha noqotay ama 3 jir ha noqotay intuu taada ku sameeyay ku samee hadaa weydo mid isagu dhalay mid adeer u yahay inta ku samee hadaa taa weydo mid ay isku family yihiin inta uu gabadhaada mariyay 8 jirka mari qof aan sharci shantaadu ka reebay sharci ka mareego cadaalad heli maysid inta aad madaxaaga hoos geenayso waxa la ii sheegay ilmahan gabadhaas inay ahayd rajo ninkii gabadhaas mas'uuliyadda u dhaartay baan idinkaga waramaya wiil adeer u yahay Saciid Cabdullaahi Dani ba magaalada Qardho wuxuu ku kufsaday wiil Madhibaan ah wiilku waa askari wax kufsaday madaxtooyada Puntland ka shaqeeya sawirkiisa waa garanaya anigu wajigiisa laakiin sawirkiisa waa raadiyay waa waayay dadka reer kaamirada mu ahayn Dani waa ninka qarsaday wiil shalay maxaa arkayseen Ismaan Maxamuud isku dilay buskudiiq Boosaaso oo 6 isaga dilay daraad haddana waxay isaga dileen garowe basdiiq baa 2 qof ku dhimatay 6na waa ku dhaawacmantay waa basdiiq ninkaas marka halka waxa ka cad horta ninkan Soomaaliya dhow u jeedaa Puntland soo ka dhigay maanta loo jeedaa falalka foosha xun iyo saliidan la sumarsanayo iyo dhacdooyinkan foosha xun ee maalin kasta Puntland ku soo noqnoqonaya dadka Puntland jooga afkooda ana ku hadlay wallahi gaajada xabadii sigaarka cirka lagu kala goostaa koobkii shaahan toddoba lagu cabaa faqrigaas uu ninka baday reerkiisa waxaan ahayn uu shaqeeyana ma jirto dadka Puntland marka inta gacan isku tagi lahaydeen haddaba Xasan Sheekh waa idinku qoslaya hawiya idinku qoslaya isaaq waa idinku qoslaya irir Soomaali gabdhooda idinku qoslaya waxa mareysaan dhaqankii Abu Jahl baad mareysaan wallahi nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam adeerkii markuu dhimanay wuxuu yiri hadaan islaamo iyo gabdhaha Quraysh ay u qoslay idinku waxa isleedihiin balaayadan qarsada hawiye iyo ka qarsada isaaq hawiye isaaq meeshan kulama degana dawladnimo u baahan tahay waxbarasho u baahan tahay isbitaal caadi maanta Puntland male oo qof lagu daaweyn karo dhig joojin isbitaal laga heli karo maanta male 25 sano dawladnahay ku dayo Puntland ku dayo mid baarka 6 sano noo jooga hal mashruuc laga faa'iiday male kaasa marka waxa uu wadnaa xamar sidii inuu ilaahay nacayo xamar u wadnaa waxa leenahay hami uu leeyahay raja ku jirta xamar buu tagaya waa ayaan dar saasa xalay doontii u fiiriyay dhowr jeer oo idin sheegay mise doontii niman abtiyaasha u eeg oo madow oo Cumar Maxamuud saaran saamid baan gartay sagoore ana wana ma adigi ba waxa dhuumanay siyaha abti maxaa ku saaray suuyir wadada xarfo iyo ergaaba xashiq noo dhisayo waxa bidaa doontiisa ku noqon meen wiilkiisa hadda wadada inagu haysta Cumar Maxamuud doonta waa soo fuulay qabiilada kale ee Puntland waxa la yahay doonta war Xasan Maxamuud video oogay xasanow maanta ka miisaan xusla intii hore awal waxaan waday Ciise Maxamuud iyo ilaa Rabbi ma beer warsangeli iyo dhul baanta iyo ugaadeen iyo mareexaan waxba ay la socday Cumar Maxamuud oo soo saaray Ali Salaam waa saarayeen reerkayga daalad waxa iga maqan male awal tareen ilaa iska waday tareenka Xasan Maxamuud tareenku waa cidlo ah tareenka baad ana soo buuxiyay dadkii oo dhan ay igu soo doofaylay qof aan igu soo doofaylay maanta Puntland ma joogo waxa la ninkaasi waa saxan yahay baa la yiri Yaqub Siyaad doontiisa nasaar waa kaasa meesha Puntland la dhaho hadda 3 habeen koor wiil maskiin oo timajira ah magaalada garow lagu dilay maxaa keenay marka khamrigi waa faraha ka baxay macsidii baa badatay annaga waxaan dhur sugeynaa inaan xamar madaxweyne ka noqono sidii xamar inuu ilaahay nacay wariyaa dadku dawladnimo ay hagaajinayaan annaguna dawladnimada burburinayna kanoo joogo uu burburinaya waliba shacabka ma shacabku way rabaan dawlad adag oo wax ka celisa
ويجينا وحكي ترى هذا واعي ربع دور جيرو هرم هذا يما قشين نكان دبرو حاشيخ تليفون كما قبطه مدحوينه waa biis buyiri was caleema saarayay xasan oo yeemo sheekh shariif buudre abdiraxmaan ashkuur buudre muuse suudiyeel buudre cid kasto buudre imaamkii abgaal buudre markaas laga barbariyo leeyahay ninku sawir buraan kula galay oro u tag marka halkaas xaaladii Puntland maraysa in xasan loo kala dhunto tareenkaygu waa buuxa macal mulaaxa xijaab ku dhax saaran ilaa xalay waa baaray mulaaxa xijaab xiran waxaan ka dhax baaraya anigu tareenka wataan ka dhax baarayaan kuma saarag laakiin shacabka waxa la yiraahdaa aragto qof buuran oo aan wax futaa lahayn oo baraq hada aragto waa mulaaxa sida ugu dhaqsiya badan isoo sheeg waxa tiraahdaa oo saarayay si kale u saaraya qaabka u saaraya meel uu ka soo fuulu la ciyaasa uma leeyahay haduu isku dhax dhuumanba waayo waxaan dul istaagayaa afar wadareedka lagu qabanay magaalada Boosaaso kii horena garow waa lagu qabtay 4500 oo qof baa ka soo qayb gashay kii garow intaan u imaan horta arintan waxa laga soo koobiyay ninka la ra'iisul wasaare Xamse waa tuu Mareykanku yiri xamar nabad ma aha uswaalay Mareykanka ma dheere qolo ay adeegsanayaan mucaaradku iyo shabaabku adeegsanayaan idaacadaha qaarkood baa yiri Xamse waa tuu arintii ka xanaaqay oo isagoo xataa aan tagin afur wadareedka xamar ka dhacay waa tii social media barba Xamse looga yeeray meel heblaayo waa afur buu ka qayb galaya Xamse maanta wuxuu tusay caalamka inuu xamar ay nabad tahay isagoo uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka shacabka isagoo salaatu jiray waa taa arkaysay dibiro waa maseeray waxa dhacday garowge in lagu qabto afur wadareed weyn waxa qabtay nin geedi la dalkan ka salaamaya nin oday ah oo xukuumadda dibiro ka tirsan in adeerkay nin Ciise Maxamuud ah wuxuu isugu yeeray 4500 dawladii isugu yeeray meel qurux badan buu habeeyay caasimadii uu dhisay wax qabadkiisii buu halkaas afar wadareed ku qabtay magaalada Boosaaso afar wadareed baa lagu qabanaya laakiin jidadkeeda waxa moodaa meelaha hadda jilib iyo jamaama iyo shabaabka lagu duqeynaya jidadkooda moodaa runta markii laga hadlo jidad uma samayn shaqo abuur uma samayn dani isaga reeb bariya 6 sano meeshan fadhiya hal laami oo qurux badan oo kii garow kala ama ay laha afar wadareed baan qabanaya bil Xamse ka masaarsan isaguna ma aqaan ka qayb galiya inuu iska qayb galay ma umaleynaya laakiin haduu kilibka daawado isleeyahay Yaqub iska bareejayo bal afar wadareedka ka qayb gal laakiin afar wadareedka dani ka qayb galay haduu ka qayb gal xataa inuu koobiyahay oo ra'iisul wasaare Xamse laga soo koobiyay oo fikradaas ra'iisul wasaare uu lahaa idin sheegay ninkan cudur waxa ku dhacay haduu nin reexana kursiga helo waa maseeraya haddii uu ogaadana hela kursiga maseeraya cid waxa ogoliyay maseer baa hooyadiis isaga badilay meeshii gaalkacyo ahayd baa hartay marka gaalkacyo afur wadareed kama dhici karo sababta uu soo uga dhici kari waxa weeye afur wadareedka magaalada gaalkacyo anaga ma jeertay marka xaafadda leelkasa laga tago xaafadda leelkasa ma aadi karno xaafad kalena waxa degan nimankii habar gidir baa degan xaafadeena anaga koronto ma leh layr ma leh wada lagu qaban karo ma leh wixii dhow waa jajabanta waxaan ugu qoran ninkii qowjada gaari ah airborku ugu qoran yahay ilaan qorqor aan fasax ka qaadano oo dhanka kale galmudug aan tagna maahay ama iyagu noo yimaadaan motorro noo keenaan oo leernala daaraan nala qurxiyaan inuu qorqor adu nala qurxiyo maahay u malayn maayo in gaalkacyo si kale afur wadareed lagu qaban karo sababtu waa maxay annaga ma jirtay markaan xaafadda meeshii ka degannahay xaafadda meeshii ka degannahayna koronto male oo leyr male oo waxba male oo albaab male oo ka yaabaysaa markaa aragtay isma dhays meeshan 25 sano dadka degan baa dawladda haystay isma dhays sababtu waa maxay waa dadka danigan marka hore cadaalad darada ugu hiilinayay way hadda ma aha marka hore u hiilinayeen khalad bees ahayd qof kasta meeshiisa inuu dhistaa la rabaa sida dadka caasimada degan oo nimanka Ciise Maxamuud oo iyagoo mucaarada xataa heer waxa la gaaray heeso dhaantay oo iska tumanaya la dul saaro dalka guushiis waa dani si bal reerkaas maanta maxaafid noqonaya oo maanta Yaqub maxaafid noqdo ana af Ciise Maxamuud ku hadla maalinta dani Yaqub uu taageero maalintaas Ciise Maxamuud oo dhan taageeraya qodobka meel ku qorta marka waxaan leeyahay kuwa gaalkacyo degan magaalada hagaajista kuwa Boosaaso degan meeshiina hagaajista meeshan dawladnimada Puntland inay soo wada gaadho weey anigu dawladnimada diyaar baa wahay ina meesha dhistana diyaar baa wahay in meesha ku qabsanayeen qurux badnaato oo xamar iyo Hargeysa aan challenge la galno waxaan iga soo go'ay waxaan u daba fadhiyaa maaha halkan ka salaamaya wiilasha Ciise Maxamuud ku jira dawladda waxaan leeyahay
انت دولته ku jirtaan deegaanka dhisa garab rarabta baa gurigooda he kula soo noqotaa waxaan anaga noo hareen dinna bari bu tagaya kan dambo yimaadana waa naga tagaya laakiin deegaanka anaga degan anagana ka shaqeysana anagana dhisana deegaanka waxaan dul istaagaya nimankii al-shabaab baa dul istaagaya horta waa idiin sheegay hadda ka hor warka waa iga maqashay ma umaleynaya waxaan idin haddii libaaxiyo dawaco hadday hogaamiso libaaxiyo ogaada libaaxyadaasi waxay noqdaan dawacooyin haddiise libaax uu hogaamiyo dawacooyinka waxay u dagaalamaan sidii libaaxi annagoo libaax ah waa hore dawacaana hogaamin jirtay hadda waxaana hogaamiyey libaax waa aragtaan shabaab waxa ku dhacay diyaaradaha ay dowladdu keensatay waa aragtaan xamar maanta iyo deegaanku waa nabad weey ninkii midowga loo doortay qaramada miyaha iiga loo doortay baa hadda xamar joogay mid baa idiin sheegaya marka dowladnimada horta way dhaqaaqday wadamada turkiga uu taageero idiin soo tirinaya wadanka ku noolahay jarmalka la dhaho markuu burburay waxaa taageeray turki aad arrimaha dibadda u dhagdhageeya turkiga markuu taageeray waxaa dhacday oo ilaahay qadaray in jarmalku caliis isku istaago oo si fiican u dhiso maanta populationka labaad ee wadankan waa turki weey aad baa lagu ixtiraamaa wadanka la dhaho Azerbaijan Armenia dhulka haysatay 7 sano turkiga taageeray dhulkooda soo cishteen maanta waa dawlad xoogan weeye oo kale araga wad meesha la Liibiya oo wareersan oo nin imaaraad la dhaho oo khaa'ina oo nacalad Allah kuriida isaga meesha ka yimi baa ku noqday Liibiya problem Haftar mid dhaan fulay oo maalma carro duur gala buwate wixii turki waa Baghdad digada wadhigay Ethiopia markuu dagaalku dhacay Ethiopia oo caasimadii la qabsan rabo ninka badbaadiyay turki buu ahaa maanta Soomaaliya nin kasto dhageyso wadankan waa hagaagay wuu hagaagay kaliya maaha waxa u baahanahay wadankan oo hagaagay in Xashiq Maxamuud marka la doorto sababta Xashiq Maxamuud kursiga ciyaalka kuma fadhiyo waxa uu hagaajiyay iska tag ma noqonayso qabiya ninkeeda dhameystira Xashiq Maxamuud waa inuu markala soo noqdo weey afka shacabka Soomaaliyeed anoo ku hadlay waa inaad kulligin aqbashaan thumma wallahi kii aqbal waayay Soomaaliya intaas laga goynaya waa shabaab dhalay weey iyo dhashiis illa weydiinaya mar hadda markuu tago baadana waxa lagu noqonayaa xamar dhaxdeeda in la isku cuno hadana oo shabaab soo galo oo qaraxi soo bookana u dhaco nina gurigiisa looga ma lix jacayl badna ninka 70 jirka ah xoolo uu ka dhacay aakhir mala ka celin maayo laakiin ninkaas aniga iyada diilo weyn baa iga muuqata dalkan wadamada uu ku soo xiray iyo wadamada maanta interestiga naga leh iyo cidda uu la dhil gareynayo mulaaxa iyo tiimabkooda ma fahmi karaan tiim qabiyaalad ma fahmi karaan laakiin ninkii muwaadina og qiimaha uu isagu leeyahay garanaya qiimaha dadkiisu leeyihiin khayraadka dalkiisa caalamka ugu faani kara maanta xukuumaddan jirta ee dan qaran waa u taageeraya waana og yahay waxa ay qabatay afka xukuumadda anoo ku hadlay shacabka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay sida hadda gaalkacyo ka socoto magaalada gaalkacyo oo ay fariinteeda u gaadhay inay fariinteeda soo gaadho way isdiiwaan gali jarmalkan ka imaanaya insha Allah taala dhowr bilood kadib waa isdiiwaan galinaya waxaan iska diiwaan galinaya inaan madaxweyne Xashiq Maxamuud codeeyo insha Allah haddii rabbi nafta idaayo in Xashiq Maxamuud codkayga marka la siiyo sababta aniga hooyada caadaya bal ku nool iyo hooyada Nuur Dugle ku nool iyo hooyada masaajidka Cali Gaduud ku hooyada Ceel Baraf ku nool hooyada deegaanka shabaabka laga xoreynay baadiyaha cilada ku nool baa wax walba aniga ila qiimo badan taas aniga hadaba hooyaday ah nin xun siyaasi ah oo ciyaalkiisa qurbaha geystay oo maanta u diyaar inuu hantidayada intaas sirri la sameeyo burburiyo ma aqbalayno wariyaa ma diidnaha amaya barnaamijka inta kulmi doono waxa la leeyahay garaadka wixii leeyahay dawladnimada hala taageero shabaabna waxa ku dhacay yaa shabaab saaxiibayaal maanta islaam noqoteen marka qarax soo bageysanaysa islaamida ahayn marka hadda qarax liida geysanaysa islaamida ahayn yaa dhiigayga ku baneeyay macano cimriga jira hatta ay gada dhiciso naagta ciyaalka ii dhashay in hadda igu meerinaysid dadka naagta la guurso marka waxaasa diinka ilaahay ku xad gudbay ninba ilaahay u soo diray Rashid alaysa minkum rajulun rashid baa Soomaaliya warnin run sheegay ka soo bixi baaymiya nin xaq iyo runta ku aadamay ka soo bixi maaymiya salaamu alaykum raxmatullaahi ta'ala barakatuh